saxaafadeed ka soo baxay maanta ay taariikhdu tahay 3-dii bisha 10-aad 2019 ayaa waxa uu ahaa kalfadhigii 24-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana kulankani warbixina lagaga dhagaystay wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda iyo shaqagalinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa golaha warbixin ka siiyey diyaarinta miisaaniyad sanadeedkii qaranka ee 2020-ka, taasoo diyaarinteeda ku hawlan tahay wasaaradda horumarinta maaliyadda, isagoo ku dheeraaday wasiirku miisaaniyadda iyo qiimaheeda si waafi ahna u sharaxay ahmiyadda weyn ee qaranka u leedahay odoroska miisaaniyadeed ee 2020-ka oo siyaasadeedu ku salaysnaan doonto mashaariicda horumarineed ee waafaqsan qorshaha 2-aad ee horumarinta qaranka. Wasaaradda horumarinta maaliyadda iyadoo ka duuleysa odoroska miisaaniyad sanadeedka 2020-ka waxay diiradda saaraysaa soo ururinta dakhliga miisaaniyadda. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa golaha u qaybisay nuqullada siyaasadda qaran ee shaqo carbinta oo ay soo diyaarisay wasaaraddaasi, iyadoo wasiirku sharaxaad ka siisay golaha muhiimadda siyaasaddani u leedahay shaqo carbinta iyo sida loo dabaqi doono. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ayaa golaha u soo bandhigay nidaamka hirgelinta ee e-government Soomaaliland, kaasoo golaha u ballamay in la qabto kalfadhi aan caadi ahayn oo lagu gorfayn doono. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, magaalada Hargeysa.